السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وناكسن صاحبي الميل الباد يوكتان سودا وادا كسودا وادا برنامجك آن كفران غينجر حالة ده ودن بيي اي ودن مدى جيسك ايو ودن كيثوبيا وحالة ديسو ايولي هبان تلعانتاي مركا لو فيريا رمان سياسة ده اي كلاد دوان اي ستيدة وحان برامج كيرنان كو ايجي دونار دور قضب كواسيه او كلاح ريزول زراها ودن كيثو بيابي احمد علي او جوابي عبد الفتاح البرهاني السودان وحاكلتون ايجي نا اسبدل الله سمين دونار قيدة مدى بوليس كي ودن كيثو بيا هكي لو بدل دونا كولان جيك جيكا كدعايا يعني دين هاينا يوحابيه لوغا حدلي حدي او ربير علي كانو وحاكلتوه او ان برامج كيرنان كو ايجي دونار قيدة مدى إريتريا مركلة ما وحي دونيان إنا يرهز الوزارة أبي أحمد أي قعان سيان يضا أو قيدا مضادا أي صورو بين حدود صدح دا سيوة دان أي كو كالبحان وحاكلته أو برنامج كان كويغي دونا دقالذي أقدم بيي حدود كا إيو إثوبيا أو قار كمي دادول كاي قيدا مدى السودان هايستين دب ولو وريكتي وحان ايغينا او كلاتو سياسة ده بي احمد او شلايتو عن غار كميدا واحدين كشيغني ان او سننن كان سياسة ديارين ايان هدرا بالكوة كلي ايغي دون وحان سو قادي دونا ارهن تقييدا مضا دولد ده فدرال كي سوماليا لغو ايدين ايو ان انتي اريتريا تبابرو جيسي كدب اي قدها ايثو بيسو جليسي لابدنا عيان كي ايغي دونا او عيدان تبابران ايا او حراكو جرا سورتا قل نمادا اي دagaal uga qayb qaadan karaan iyagoo tababar ba u joog iyo suurta galnimada ah Ethiopia baahida ay u qabto ciidamo kale oo caawiya maadaama ay ciidamo aad u tiro badan haystaan oo nooc walba dadka qaar kiiba isweydiin kara Eritrea ba way caawisay sababta ay Eritrea u caawisay lafteeda idin sheegi doonaa ee loogu baahday ciidamada Eritrea inay ka qayb qaataan dagaalkaasi iyo nooca ay ahaayeen ciidamadii ka qayb qaatay waa qodobada aan barnaamijkeena ku eegi doono hadii uu rabi raali ka noqdo dhamaantii waxaan idin leenahay ku soo dhawaada channel-kan idinka oo subscribe saaraya oo aadaya dhinacaas iyo YouTube-ka sidoo kale to noo saaraya Facebook-ga like si ay idin soo gaaraan barnaamijyadanadu asxaabta kale tan gaarsiya waan idin ka codsanaynaa in aad wixii aragtay dhinaca fariinta noogu reebtaan si aan tusaale iyo talo iyo waxyaabaha aad jeceshin inta waan idin ka qaadan doonaa haddii uu rabi raali ka noqdo dhamaantii waxaan idin leenahay soo dhawaada mar kale to daawadaya ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkii abaadulaha ciidamada waddanka Sudan ee ahaa in ay heshiis hoose wada galeen ra'iisul wasaaraha waddanka isaga oo ku wareejiyay dhulkaasi waa sida uu hadalka u dhigay Cabdi Fattah al-Burhani yeenay gudaha waddanka Ethiopia soo gala iyagoo adeegsanaya xuduudaha ra'iisul wasaaraha arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri anigu isku soo dhawaansho iyo wanaag wada hadallo wada xaajoodyo heshiis ayaan doonayaa dagaal wax kasta oo lagaga fogaan karo ayaan doonayaa awood yari nama hayso xuduudkanaga in lagu soo xadgudbo ma ogolin gacmo nabadeed ayaanu fidinaynaa haddii laakiin arrimahaas laga dhaga adeygo cidna colaadadani uguma jirto waxaa sidaasi yidhi ra'iisul wasaare oo ka jawaabay waa Abiy Ahmed oo ka jawaabaya hadalkii Cabdi Fattah al-Burhani ee ahaa in dawladda federaalka ee Ethiopia ee isagu hoggaaminayo ay caawinaysay xukuumadda waddanka Sudan xilligan ka jirta. Waxaa kale oo kamid ah qodobada aan soo qaadanayno arrinta la xiriirta Komishinka Xuquuqul Insaanka ee waddanka Ethiopia. Isaguna waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira xaaladda guud ee waddanka Ethiopia gaar ahaan dagaaladii ka dhacay waqooyiga waddankaasi. Waxa uu soo qaatay dhibaatooyin kala duwan oo ciidamada dawladda Eritrea iyo kuwa deegaanka amxaaradu ay ka geysteen muddadii ay dagaaladu halkaasi ka socdeen. Komishinka Xuquuqul Insaanka Ethiopia ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in ay Humeira oo Tigrayga ka tirsan Bob aan loo meel dayn ay ka geysteen ciidamada gaarka ee deegaanka amxaarada. Dhalinyarada amxaarada ee loo yaqaano Fano iyo sidoo kale to booliska amxaarada iyo waliba ciidamada Eritrea. Arrintaasi oo dab ku sii shidaysa kayaabkii laga yaabay ciidamada Eritrea inay dhibaatooyin waddanka Ethiopia ka geysteen.
warbixintan uu komishinku soo saaray ayaa waxa ay qaybaha kala duwan ee deegaanadaasi gaar ahaan deegaanka Xumeyra ay ka qaadeen wareysiyo kala duwan oo la xiriiray sidii ciidamadu ay ula dhaqmayeen dadka iyagoo shacabku sheegay in la buubayo goob kasta goobaha dadweynaha kuwa dawladda iyo meel kasta ay soo galaan lana dhibaateynayo dadka shacabka waxay noqonaysaa hay'addii ugu horreysay ee dawladeed ee dhibaatooyin halkaasi ka dhacay sheegta intii uu dagaalku ka socday deegaanka Tigreega dhinacaas iyo ciidamada booliiska haddii aan eegno ee waddanka Ethiopia waxaa la sheegayaa in isbeddello waaweyn lagu samayn doono ciidamada dowladda federaalka ee Ethiopia saraakiil sarsare oo ka socday dhinaca federaalka iyo weliba sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyayba daraasooyin kala duwan ka wadeen qaybo ka mid ah gudaha waddanka Ethiopia oo ay la tashanayeen waxgaradka iyo dadka aqoonta u leh arrimaha ciidanka iyagoo sidoo kale ta waxqabadka ciidamada iyo habka loo shaqeeyo xilligan iyo muddooyinkii u dambeeyayba ay indhayndhaynayeen waxa ay sheegeen in isbeddello waaweyn lagu samayn doono ciidamada taasi oo lagu hagi doono 10 sano oo soo socota waxayna arrintaasi hirgeli doontaa sanadkan aan ku guda jirra dhexdiisa arrintan ayaa waxa ay wax ka bedeli doontaa waa sida ay sheegeen saraakiishu dhinaca booliska dalka iyo sidoo kale xuquuqul insaanka iyo habka ula dhaqmo dadka ee sida uu sheegay komishineerka deegaanka Soomaalida Maxamed Cali Xasan oo ka hadlay goobta la isugu yimid oo ahayd hool weyn oo ku yaalla gudaha magaalada Jigjiga arrintan waxa ay ku sheegeen in ay muhiimad weyn siinayso ciidamada dowladda federaalka Ethiopia dhinaca darajooyinka habla dhaqanka bulshada iyo sidoo kale in ay hawlahooda u gutaan sida ugu habboon waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ciidanka oo halkaasi ka hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay gabi ahaanba in aysan jirin ciidamo la xiriira dowladdeeda kuwaasi oo ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay deegaanada Tigreega waxay sheegeen wararka meelaha lala wareegayo in ay waxba kama jiraan iyo arrimo siyaasadeed ay tahay tan iyo shalayta waxaa baraha bulshada wareegaya warar la xiriiray in ciidamo Soomaali ay ka qayb qaateen dagaalkaasi kuwaasi oo tababar u joogay tirada ciidamada la sheegay 3,000 ayaa lagu sheegay in badan oo ka mid ah inay dhimatay waxa ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay dhinaca mucaaradka inay ka soo xogteen warbaahinta Tigreya online laakiin Tigreya online ayaa mahad salaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka laftooda xigatay sida ay bartooda Twitterka ku soo qoreen hadaba dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay in dowladda federaalka Ethiopia ay u baahato ciidamo Soomaaliya oo tababar u jooga waddanka Eritrea waxaa xaqiiqa dagaalkii ka dhacay deegaanada Tigreega in ay ka qayb qaateen ciidamo dowladda Eritrea ay leedahay Ethiopia ma hadal u baahan ciidan waayo ciidamo fara badan ayay leedahay mana jirto baahi keeni karta in loo baahdo dhalinyaro Soomaaliya oo aan ciidan ahayn oo hadda tababar loo qaaday waayo dagaalka Tigreega kamaba dabaalan karaan maadaama ay Tigreegu aad u tababaran yihiin xeerado badan ay adeegsadaan Eritrea ciidankeeda dagaalka Tigreega galay waa commandos oo kaliya ah waliba waa kuwa sida gaarka u tababaran sababta commandoskaas Eritrea loogu baahday waxay ahaayeen laba waxyaabood oo kaliya ama arrimood koow waxay ahayd waxa ay aqoon iyo waliba taariikh dheeri ah u lahaayeen TBRF maadaama ay horey u soo wada jabhadeeyeen waqtiyadii ay dhergigii la dagaalamayeen waa rag isyaqaana isna fahmaya dagaal ahaan laba Ethiopia waxay u baahan tahay ciidan tayo sare leh oo aad u tababaran oo Tigreega ciyaartooda fahmaya labada qodob oo aan horey u soo sheegnay awgeed ayaa commandoska Eritrea keentay in ay ka qayb qaataan waxayna ilaa maanta ku sugan yihiin 3 magaalo oo deegaanka Tigreega ka tirsan oo gudaha waddanka Ethiopia farabannida ciidanka Ethiopia iyo nooca dagaalka Tigreega ka socda ruuxa ka warqaba laftiisu waxa uu ka yaabayaaba ciidamada Ethiopia maxaa keenay in ay dagaal inta leeg ku qaadato Tigreega iyo sidoo kale in ay u baahdaan ciidamo Soomaaliya sababtoo ah waxa ay maalmo kooban ku soo afjari kareen dagaalkaasi marka loo fiiriyo sida uu wax u socdo Soomaaliya haday Ethiopia ciidan u direyso waxay u diri kartay kuwa u tababaran arrimahan oo kaleeto si ay uga caawiyaan
لكن dad badan ayaa isweydiinaya arintaasi waa ayna beeniyeen dawladaha dhamaantood arimahaasi dawladda Eritrea ayaa ciidamo soo gaarsiisay xuduudda saddexda wadan ee Ethiopia iyo Sudan qaybisa waxayna soo gaareen fashqadaya oo ka agdhow al-faqshada la isku haya ama umuranku ka taagan yahay ee dagaalada muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka socdeen Ethiopia waxa ay labadii cishe la soo dhaafay ay dib u qabsadeen tuulooyin hoostaga gobolka al-faqsha maalintii shalay Suudaan oo digniin soo saartay ayaa ciidamadooda ugu baaqday in ay dib uga soo laabtaan dhinaca xuduudka warbaahinta Suudaan ayaa waxa ay baahisay in Ethiopia ay wareejisay ciidamo horey loogu qabsaday kuwaasi oo waddanka Suudaan u dhashay ciidamada Suudaan ayaa isugu jiray 7 sarkaal iyo waliba sarkaal xigeenno sarsare kuwaasi oo jagooyin kala duwan ka haya ciidamada horeyna dawladda Ethiopia ay uga qabsatay waana halka ay dagaaladu ka bilowdeen marka loo fiiriyo xaaladda guud iyo dagaaladii halkaasii ka dhacay guud ahaan marka la isku soo ururiyo wararka geeska Afrika waxaad moodaa in xiisadu ay isbedelo kala duwan yeelanayso iyada oo dawladaha saddexda ah ee xilligan waa dawladda Eritrea oo iyadu lagu eedeynayo inay si toos ah Ethiopia ula safan tahay Sudan iyo Ethiopia oo dagaalku ka dhaxeeyo waxa kale oo jirta in dawladda Masar lafteeda lagu eedeynayo inay si toos ah u taageerayso dawladda Sudan waxaad moodaa labadan cisho dagaalada dhacay iyo xuduudaha iyo dib u gurashada ciidamada Sudan ay sameeyeen iyo jawaabta Abiy Ahmed dhammaantood in ay noqon doonaan kuwa xiisada dejiya Suudaanna ay joojin doonto fagfagtii iyo hadalladii banayd ee maalmihii u dambeeyay ay wadeen ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali gudaha waddankiisana waxaaba kale ayaa kaga furan waxaa laga xusayaa gudaha waddankaasi mid ka mid ah diimaha Kiristaanka oo sanad walba la xuso deegaanka Amxaarada oo ka mid ah deegaanada lagu dhigaya la sheegaya meelaha qaarkood in ay dibadbaxyo isu bedeleen taasi oo lagu soo bandhigay maxaabiis iyo dadka shacabka oo daba socda oo micnaheedu tahay in Amxaarada la cunaqabateynayo lana dhibaateynayo arintaasi waxay Ethiopia dhexdeeda ka sii samayn doontaa kala qaybsanaan Addis Ababa lafteeda waxaa la sheegayaa xusdiimeedyo noocaasi ah oo ka dhacay in iyaga laftoodu ay noqdeen kuwa dhinaca banaanbaxyo u yaala waxaan ugu dambeysiinayaa oon soo qaadanayaa arinta la xiriirta kaartooyinka ra-iisul wasaare Abiy Ahmed shalayta waxaan idin sheegay qaar ka mid ah oo ah ugu badnaa dhinaca xuduudaha uu iska soo xirxiray laakiin maanta waxaan idin hayaa kuwo kaleeto oo siyaasadda Abiy Ahmed ka dhigaysa mid adag marka la fiiriyo nin siyaasadiisa aan la dhayalsan karinna uu u muuqdo waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada ugu sarreeya ee waddanka Ethiopia uu ka ilaaliyo qoomiyadda Amxaarada iyo qoomiyadaha kaleeto oo waxa aan idhaahdo qoomiyadda Amxaarada ama Tigrayga iyo wax cid kasta uu isleeyahay waxba kaagaga iman kara sidoo kaleeto waxa uu ka ilaaliyay wasaaradda maaliyadda iyo Amxaarada ka ilaaliyay wasaarada kaleeto oo badan sidaasi la mid ah ayuu uga ilaaliyay iyo xubno muhiim u ah marka la fiiriyo Abiy Ahmed inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ay joogan laakiin waxa kaleeto oo uu ka ilaaliyay Abiy Ahmed in ay cid kaleeto ama Amxaara qabsato gudoonka golaha federationka taasi oo Abiy Ahmed muhiim u ah markii la fiiriyo ansixinta iyo waxyaabaha uu u baahan yahay iyo cidda uu rabo in meesha laga saaro taas micnaheedu waxay ku tusinaysaa ninkan siyaasadiisu inaysan yareyn oo waa midda keentay in uu aadan faarax uu ka dhigo gudoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Ethiopia sidaasi la mid ah waxaan ku soo gabagabeynayaa waxa liiska axzaabta waddanka Ethiopia gabi ahaanba laga saaray xisbigii TPLF ee muddada badan soo maamulayay waddanka Ethiopia kadib dagaaladii dhacay iyo raggii ruug cadaaga ahaa ee xisbigaasi dhidibada u aasay oo dhulka la dhigay kuwo kalena xabsiyada ay ku jiraan ayaa waxaa hadda laga saaray gabi ahaanba liiskii xisbigaasi ama axzaabta ka jirta waddanka Ethiopia waxaa la sheegay inaysan jiri karin cid dib dambe xitaa u soo hadal qaadi karta magaciisa ama soo qaadan karta ama dib u soo noolayn karta hantidii uu lahaa guud ahaan waa lala wareegay oo waxaa la wareegay guddiga doorashooyinka ee waddanka Ethiopia halkaas waxaa ka cad TPLF dambe in aadan ka dhex maqli doonin saaxada siyaasadda ee waddanka Ethiopia hantidoodiina lala wareegay cidii laga maqlana in ay xabsi iyo xaaba kale taba ay ku mutaysan karto intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa xilligan barnaamijkaasi aan ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyay ee wadamada Suudaan iyo Ethiopia iyo sidoo kale
arrimo kale oo xiriir la lahaa oo wadamada geeska ka jira. Tan iyo inta aan barnaamijkana mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.